siri madesa misa wato fisa dana mai sasarta ya toho ene chirae ايوه وقت ادوب جدار waxay qoontaa aad bay u dheertahay waxa la yiraahdaa toga weyn warqabto warqabto waxay ku taala bartamaha magaalada gowaan waxayna sida dabeyl ugu muuqataa dhabarkeena ka muuqanaya xeebta weynada hobyo oo 3 km oo jirta hadana muddo hoos lagu jirto waa buur weyn oo buuraha midug ama toga midug toga ugu dheer ayaa lagu tilmaam karaa waa tog taariikhi ah halka in la markala tilmaamo maxaa warqabta lagu bixiyay sheekooyinka lahayo waxaa ka mid ah dadkii hore ee Soomaalida ahaa waxay ahaayeen dad nabadda dhowra waxay ahaayeen dad dadka kale ilaaliya waxay ahaayeen dad wax dhici kara ka fikira haddii dakhil tabaad waxaanii deegaanka kan beelo xogaa isku olaysan ayaa waxa la yidhi gabar ka guursaday dadana asagoo gabadhii aroosatay ayaa gabadha u soo dhowatay ninkii god ku riday gabadhii beelaha arin mid joogta ayaa xaartay ninka shaatigiisii oo ka balbalan godka beesha ugu dambaysa eebee buu soo gugootay waxa tiyaa la yidhi aabba ninkaygii godka lagu riday dadana wuxuu yidhi si qisada lahayay kaalay soots meeshaan hadda lugta saaradahay ee soo istaagtay iyada hoosta lagu tilmaamay markii saa u dhowatay dhaca ka soo baray ku daray wuxuu yidhi maanday la jir godka markaa la jir saas kula baxay wuxuu ku kala badbaadinayay beeshii ninku ka dhintay iyo beeshii ninka dishay taarig weyn weeye